أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة والتسليم. وبعد، الله سبحانه وتعالى معظم ما أنت تسكلا وحين أقول لكم سيد احترنا دروستي روحانية كبش رمضان ما أنت هو خميسنا وحين أقبل من سنين سيدي عدد إلا هاي سؤاله أي تدوينه سوي ديين فضيلة الشيخ محمد شيخ عمر درب سؤالها ويجي بدل كولا أما قريب كم إذا شيخ واحد وكشوابي لبدي أسبوع على صار ده في عندي مركز سؤالي هي سواء قرن الكوا يا حلو إنه كنت أنا عشرة دي لدبي لبدي بيجي هراء سؤاله واحد قريب سنين لبدي قيود قريب كسابسن صومك اعتكافك هي مركز زكاة الفطرة هي قريب طلبات أو يقول سؤاله بمشاهد السيدة قارك على وصول قرينة فضيلة الشيخ هدي أن أخبر أبس سؤال شكوبات بحولي يسائل كان يعني قوة صومان هدي حباسول لهدقي ومراك حران سنك عن كالقاتو نفهان عن القاتو صوم كي يوح من القنية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قفك مركة وصومية هاي نصنك وحكوش بو ودي للنبي عليه الصلاة والسلام ورين تاو صومرني مركي ويسدك والرمي وحاولها وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. مرك آد صندار سنة يسود ويسي سنة يسو وحيال ديرو إلا إنا تصومان تهي مويان مرك معنى ذو حوية سنك إنا اللو قليني وحكالان أدو قفك سومية وحاس وآوحاد وقارو قليني يسو أدو قفكا وحاس سنك كقلي ويها وحقسب كقليون اختيار كيسة لهاي أهي نهرين وصومر لكن إنه شيء بضاعة كشوه، أما شيء دريرة أو كشوه، لبده حديث كسوة ديني. حواسودة تنتهي هدي أم بور ككرياك وجلية ترين، لكن أركلية هونيت، وصيدة عذر كوكلا رب ماله، وتقف كي والله قليه إنه عذر، هي أنس بحية، أما فاح بحية، إنه أرسله والله قليه. مرك سلة ديدين وحوي هذي بودا كاتك يسيج جليس، أما شيء دريرة نسال الله قرين، الله سال الله كلا قاضي، أرك لي هذي تو أم بودا كاتك يسيج أشرين دب ماله، والله أعلم. سائل كنا حوله يهي، سين أقصون هاي وحينا بلاب مي، طبعا كي دم بيش رمضان، وحنا نش على هينا اعتكافه، مرك اعتكاف كم يجوب حياة ميل أنا هين. صدح للمسجد وين مكة مدينة يا مسجد الأقصى. بسم الله. مسألة خلافية وين قريب كم إذا علماء وحى إليهن صدح رام مسجد بكوكابين وحى دريسنا يا الحديث كنا بيقولي صدح رام مسجد أيوم بالله رحلة سنكرة لكن جمهور الفقهاء معناها حديث ك صدح كم يكوبين السياق كلا يفسرين كعلماء السيدة أو بدينه وحويان اعتكاف كنا نكو كابنين سد حلام السيدة كلية حديثكم معنا وكه الله يانا النذر يا وحي لم يدوي وحي دليشنا يا الآية دولة إلى هيدو سبحانه وتعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تمرك وحكد دينو هلا معاملوننا إذن كو اعتكاف كسر المساجد ده إلهي هو إطلاقه يا مسي قد بوشة في مساجد ده. مركا نسكا عام كآية ده يا لقادنا يا مسجد والبا وكو اعتكاف كراقف ولا قلتو كان يا جماعة
iyo jumcada mawlici yaraa ee dusha bannaanaa maaha laakiin waa masjidkii jamcigu ku guntamayey ee masjidul-jamaaca ama jaamic ahaa jumcada lagu tukanayey ictikaafku wuu ku ansaxayaa sidaasay u badan yihin culimada islaamka wallahu aclam jazaaka allahu khayra su-aalkani waxa uu leeyahay zakaatulfitriga haddii aanan reerkayga la joogin oo meel kale aan joogo oo aan magaalo kale ka shaqeeyo zakaatulfitrigii ma aniga ayaa iska bixinaya mise reerkii ayaan u daynayaa oo reerka ayaa bixinaya marka hore mas-uuliyaddu isagay saarantay wax alla wixii mas-uuliyada maa la xidhiidhaa ninku saaran yahay xaaska ma saarna iyo caruurta hadday tahay magtii iyo masruufkii iyo zakaatulfitrigii iyo walqashii iyo sakadii xoolaha wixii oo dhammi waxay saaran yihin ninka wax alla alxuquuq almaaliya xuquuqdii dhaqaalo la xidhiidha ninkaa ilaahay saaray xataa hadday gabadha isa seegayn dee caruurta ismay seegin oo caruurtu waa caruurtiisa markaa xilkii isagu saaran yahay waa laga yaabaa inay malaha isleeyihin rag badan ay xaasaska isa seegeen ay kala firdhadeen iyaday ku hadheen kuwii ciyaal ahaana kubay hadhin aaday kula socdaa markaa waajibkaasi isagu saaran yahay laba mid baa u bannaan markaa inuu isagu ka bixiyo halkuu joogo uu kaga bixiyo iyo inuu qof meeshaa jooga wakiisho ama iyadiiba ha ahaado ama qof kaleba ha ahaadee wakiil uu samaysta ka bixiya zakaatulfitrigii caruurta labadaasiyood unbaa u bannaan inuu isagu si toosa u bixiyo inuu wakiil u samaysta laakiin xilku isagu saaran yahay halkuu ku bixinayaana halkay caruurta joogaanna waa noqon kartaa halkan uu isagu joogo ee baahidu ay ka jirtana waa noqon karaa sida masalan dadkan dabadaha oo kale markay soo xagaa baxaan waxaa dhacaysa halkan baahidii inay ku badan tahay soomaaliya oo kale markaa halkanuu ku bixinayaa qofki wallahu aclam jazaaka allahu khayra su-aalaha bulshada haddii aan u gudbo saa-ilkan waxa uu leeyahay wanqasha ilmaha yar laga qala haddii aan qali waayo waqtiga uu ilmuhu ii dhasho ma qalle ayaa laygu leeyahay oo waqti dambe waa layga sugayaa inaan qalo waxaana uu sii raaciyay hablaha iyo inamadu wanqashooda miyay kala duwan tahay wanqasha sida aynu marka horeba soo tilmaanay raggaa lagu leeyahay caruurtiiyo dumarka ma saarna ninkiina waxaa lagu leeyahay markuu haya uu haddii aanu waxba haynin walqali iyo zakaatulfitr iyo zakaatulmaalba dee waxba laguma leh laa yukallifu allahu nafsan ilaa ma aataaha qofka ilaahay wuxuu xil u saaray wixii u hayo ee ilaahay u dhiibay ma markaa waa kolka u hayo haddii haddaba uu hayo oo waqtigii sunnaha ahaa ee maalinka toddobaad ahaa uu qali waayo walqashu sidaa culimada islaamka u badan yihin waa inay sunnata markaa sunnaha hadduu mari waayo waqtigiisi maalintii toddobaad waxa uu qali karaa waqtigii kale u haleelaba maadaamuu nebigu uhi waladku waxa uu rahman yahay walqashiisa waladku wuxuu rahman yahay walqashiisa markaa goorta uu haleelun buu ka qali doonaa walow bacda muddaba ha ahaato ilaa culimada qaarkood ay gaadhsiiyeen qofka haddii aan laga walqalin isagaaba iska walqali doona maadaama layidhi wuu rahman yahay walqashiisaasu waxyaheeda qayb ka cunaya layaba oo wax dhacay marka leego wiilki iyo gabadha wiilkuna waa laba neef gabadhuna waa hal neef sida sunnaha ay u caynta xikmaddu waxay doonaysaba ha ahaato laakiin sidaasaa waarid ahoo soo aroortay wiilkana laba gabadhana mid culimada qaarkood waxay ku sababeeyaan waxa laga yaabaa inaan dadku isku si u soo ururin marka qof wiil uu yahay iyo marka ay gabartay oo waxay iska badan marka wiil dhasho dad badan oo kudaba caro inaa walqashi meeda waa dee wiil baa dhashae walqashii kee markaa walqaldoonayaashaaba badanayaba labaa loo dhiibayaa markaa laba neef laakiin inantii way iska aamusayaa mid baaba laga yaabaa inuu ku filaadaba markaa xikmaddu si kastaba ha ahaatee taasina waa wax jira wallahu aclam jazaaka allahu khayra su-aashan waxaa soo bartay gabadh waxay leedahay gabadha cilmi ma u doonan kartaa
dalka dibadiisa iyadoo cilmigaasi aan dalka aan dalka laga helaynin gabadhaasi cilmiga ma doonan karta iyadoon maxramadan gabadhu markay safrayso sida dee mashruuca ah ama tacliin ha u baxdo ama xaaj ha u baxdo ama tijaarad ha u baxdo ama dalxiis ha u baxdo waa inay maxram wadato ama wiilkeedii ama walaalkeed ama desaygeedii oo la socda sidaasaa karaamada u wanaagsan hablahana in layska sii daayo un maaha oo cidlo lagu sii daayo waa laga yaaba culimada qaarkood inay maaragtay banaynayaan haddii adaabtii islaamka la ilaalinayo oo fitna laga aamiya qayb baneeyaa way jiraan laakiin mar walba waxaynu tarjiixinaynaa oo aynu qaadanaynaa qowlka ah inanta waa inuu maxramu helinayo wallahu aclam jazaaka allahu khayra su-aashaa su-aalna waxay leedahay sayidadani inan baa soo qortay sidoo kale gabadhu hadday cilmi barato cilmigaana ay doonaysa inay sii gudbiso cilmigaa rag ma siin kartaa oo rag macalin ma u noqon kartaa dabcan sida la ogsoon yahay xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummadda cilmigay siin jireen fatwadana way gaadhsiin jireen waxaanay leeyihiin salafuna saalixiin badan oo ka mid ah caaisho cilmigaanu ka hela cid kaleba kamaanaan heli jiray waxaa markaa macruuf ahaa muxadithaat inay jireen dumar cilmiga xadiidka aada u yaqaanay oo culimmadii xadiidku ay ka qaadan jireen ibnu xajar iyo rag kaleba ilaahayna wuxuu faray dumarkii xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay diinta iyo dacwadda dadka gaadhsiiyaan fii suurati alaxzaab ilaahay baa wuxuu uhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikm akhriya oo dadka gaadhsiiya waxyiga ku soo degaya guriyiin markuu nebigu guriga jooga aayadaha ku soo degaya iyo axaadiidta iyo xikmadda ka maqlaysa ummadda gaadhsiiya sidee u gaadhsiinayaan haddaanay cashar u dhigin haa duruus way bixin karaan loo baahan yahay oo ragga laga waayey laakiin midka yaalla waxa weeye aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii islaamka in la ilaaliyo asturnaantii iyo xijaabkii iyo ikhtilaad la-aantii iyo isla gooni noqosho la-aantii adaabtii sharciga ahayd waa in la ilaaliyo wallahu aclam jazaaka allahu khayra su-aashana sidoo kale gabadh ayaa soo qortay waxay leedahay qubuurta ma bannaan tahay in lagu dul qoro magaca iyo taariikhdii uu qofku dhintay dumarkase ma u bannaan tahay inay qubuurta soo booqdaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa marka uu aaso iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisa may dhicin inuu wax ku dul qoray meeshan qabrigan qof baa lagu asturay markaa in laga sii daba sanqaro oo la sii daba socsocdo magacyadiisa iyo arrimihiis ama meel lagu faano maaha waa meel markuu halkan galayba dirxibaa galayaba ebelkiis daldalaalin jiray dharkan qaadan jiray maaha imanka wuxuu isu rogayaa mid isbedela oo qalfoofnooda markaa siday dee gaalada sameeyaana ubaxyo iyo kalaro iyo rinjiyo iyo waxaa maya wax lagu dul qorayaana ma jiro haddii laga tegi waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam in ehelkiisa ahaa ay gacal ahaayeen oo uu aasay calaamad buu ka ag sameeyey oo uu lahaa waan ku garanayaa qabriga dhagax buu ag dhigay calaamaduu noqonaya markaa iyadoon qoraal lagu sameynaya wixii calaamada ama geeda ama dacara ama dhagaxaane la ag dhiga mooyaane laakiin wixii muujinaya dadka ka dhex saaraya maya taasi waa mid weeye su-aasha qaybta labaad ee sheegaysa dumarka dumarku jinaasada mana raacayaan xabaalahana ma siyaarinayaan rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid buu ku diiday arrintaa waxaana iska macruufa dumarku isku wada mid maaye marka had iyo jeer ay xabaashii tagaan qofkii dhintay ay soo xusuustaan qaarkood baaba laga yaabaaba inay baroor qabsadaan markaad xajka tagta waxaad arkaysaa dumarka shiicada oo ka ag barooranaya xabaalaha baqiic oo u barooranaya faadumo faadumo goor may dhimatay faadima bintu rasuul dee faadumo nebigan lix bilood ka dambaysay ayay intay halkaa ku urureen ayay ka barooranayaan oo faadumay u barooranayaan markaa waa laga yaabaa inay qayladu ku badato iyo xusuusta oo murugo dambe ay kusoo noqoto sharcigu si kastaba ha u diidee waa loo diiday dumarka inay xabaalaha soo booqdaan wallahu aclam jazaaka allahu khayra su-aasha ugu dambaysa ee naga timi xagga dumarka walaashana waxay leedahay
فضيلة الشيخ وحن دوني إن لي فهفاهية شروط دولية هي حجاب وحن كلا سؤال شاسين دروس على وإلى الله يقول هدي أنا حجابين إسلام المدي دي وحن مولي ميسا حجاب وحق وكم ذي هاي عبادوين كقفك إلها وقواطس يينان أوران الحجاب كوكليه أسطراد وقفك بني آدم كتركيسة أسطرية إلا رجينا أسطراد بحجاب واحد نكين وحبنه سي عورضها قاوية وكحرام يدينا إن حبنه هذه عورضها قاوية وكحرام إلهي بأنا أمر كب حياه وحلا يا بني آدم ذو زينتكم عند كل مسجد عورضين أسطرة بعد ولي بمركا وضوم إلهي ارتاقين في عبادة السنة مركا فر البيت هاي رقي يد مربع قف كون عورضي سقريه مركب ماشي يا الله وحوي دمر كيف كسي عورة بدن رجع وأنت دمر كعورة ضع ويكب بدن ته رجع أنت عورة ضع ترجع حدون تيجي لي قوة لكن دمر كمركب ده قعمها أنت لقى فرح لنا يوتشي قال قرها يبا أنت كلو عورة قعمه يبا عورة قارتي بعورة عجيها ساق عورة قلابتي بعورة أنت أنا يدك كنوب بنايا أنت بع عورة iyadoo tukanaysa hadii inta midig banaanaato salaadi way ka buraysaa marka inay xijaabato oo xijaab hagaagsan oo asturan oo adag oo udgoon lahayn oo ku dhaganeyn oo kii rag ah waagayn oo kii dumar ka gaalada waagayn shuruudiisu waa inta waxa ka faahfaahintiisana ee cajira soo ibsa xijaab ka hadlayso dhageys labatan labada kun ee kugu adkaan aan miimariga yar gashade wixii kale waa la dhageystaa marka shuruudaha todobada ama sideeda marka laga helo buu xijaab noqonaya shariyo surwaal baa marka courier iyo surwaal iyo masar yar oo dhakada lagu nabaad dadka dabadaha ku arkaysa iblaayo way xijaabant masar yar bay sidan dhakada ugu xidhay surwaal yar iyo coordna aad mootayne toolay say pilot noqotay labadana way isku taagtay ar goor buu surwaal surwaalkii goor buu xijaab noqday daba xumeeyay oo dayasheeni hor oran jiray ninkay ku arkaa wartaba xumeeyaa iska dhigbay oran jiray marka xijaabku waa inaanu qofkii ku dhaganeyn khafiifna ahayn wada mara aisha awrada celinaysa ay tahay nafiska qofkii jirkii oo dhan wada qarinaysa marka xijaabkuna shuruudahaas uu leeyahay macruuf qayn ka waa yara ishaareeyuna faahfaahin buu baahan yahay daliladiisi qofka islaanimadiisi miyaa wax u dhinmaysa ma gaaloobayo laakiin waa caasi marun bu galoobi kara haduu dafirada haduu dhawaa dhaqan carbeeda waxaan diin ba maaha xijaabka la sheegaya diin ba maaha waa dhaqan carbeed hay sheeg sheegaya wadaadadu basanka ka galgalinaya dadka oo xijaab nibaba u dafirsay xijaabka quraanku sheegay daayad quraan u qofkaasi beeniyo uu ku galoobay hadii laakiin qofkii uu rumaysan yahay ase aanu xijaabnayn oo leeyahay uu iga kala dhimayo waa dhamaystiri doonaa islaanimadiisu waxa u dhinmaya qof caasiya waxa u dhinmaday waxa macaasida la yiraahdaa iyo dunuubtu iimaankay qoomtaa ilaahay iimaankay nagama qoomo hebel iimaanku uu ka qoomay soomaad maqal marka tuu caasi noqdo iimaankiisii baa qoomay macsiyada hadduu ku sii wado wuu sii qoonmayaa derifan iyo lisan baa iimaankiisii ku sii dhacay oo uu sii gaabanaya markasta oo uu daacada badiyana dee iimaankiisu qofka uu kobcay marka waxaynu dhiirigelinaynaa waa amar ilaahay waa shay diin oo cibaado ah dumarku aad haysaga hubsadaa hadday tahay daayarta iyo hadday tahay hooyooyinka waaweyn qofku waa inuu cawradiisa asturaa isagana qurux bay u tahay sidaa ilaahay uu sheegay qiimihiisana way muujinaysaa sidoo kale dee macsiyana uu kaga fursanaya wallahu